assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Gra TV qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheikh Shariif iyo Xasan Cali Qeyre oo wada qorshe lagu fashilinayo shirweynaha ay ku baaqeen xubnaha kale ee midowga musharaxiinta kadib markii ay saaxiibadooda kale u jahaysteen jihada dagaalka iyo jeneraal Indha Cadde oo diiday in uu hoggaamiyo ciidanka badbaado qaran mar kale si ay guluf uga sameeyaan Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo shaaca ka qaaday sida ay dowladda Itoobiya ula macaamili doonto Soomaaliya haddii aan dib loo dooran mar kale Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Cali Guulaawo oo dib ugu laabtay Jawhar degdegna u bilaabaya doorashada golaha shacabka. Ciidanka sirdoonka ee maamulka Puntland oo gaalkacyo ku qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb galaya shirka dalalka jaamacadda carabta oo gaaray magaalada Beirut ee dalka Lubnaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gra TV oo diyaar garoobay ayagoo dhammaystiran. Isoo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gra TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadin in kumanaan ka mid a dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saameysay abaarta daran ee ku dhufatay gobollada dalka? Fadlan caawi walaalaha raadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaagkaaga baahan yihiin uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Waan ku bilaabaa sida hordhaca warkeena aad idinkugu sheegayba. Xasan Cali Qeyre iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa abaabulaya qorshe ay ku fashilinayaan shirweynaha degdega ah ee xubnaha kale ee midowga musharaxiintu ay sheegeen inay ku qabanayaan magaalada Muqdisho ee lagaga arrinsanaya xaaladda dalka. Golaha midowga musharaxiinta oo horay u qaadacay natiijada doorashada golaha shacabka kadib markii la baalmaray dhammaan shuruudihii hufnaanta ah iyo daahfurnaanta doorashada ayaa waxa ay sheegeen inay qaban doonaan shirweyne degdega, waxaase kasoo horjeeda shirkan laba ka mid a xubnaha ugu miisaanka culus ee golahaasi oo kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta Sheikh Shariif Sheikh Axmed. Midowga musharaxiinta ayaa niyad jab ka qaaday sida uu roobla dhagaha kaga furaystay kadib dhowr baaqo ay u direen oo ku aadanaa in doorashada la hakiyo, hase yeeshee uu ku guuldaraystay ra-iisul wasaaruhu inuu ka jawaabo baaqyada kasoo baxay golaha mucaaradka, waxayna go'aansadeen in ay mar kale dib u soo celiyaan howlgalkii ciidanka badbaado qaran oo ay abaabulaan shirweyne qaran oo wada tashiya. Sida ay xaqiijiyeen ila muhiim ah iyo xubno ka ag dhow golaha midowga musharaxiinta, laba ka mid ah ragga ugu miisaanka culus golahan oo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Qeyre ayaa ka hor yimid talaabada ay mucaaradku ku doonayaan inay caasimada uga qabtaan shir ay ka qayb galayaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyada ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya oo looga arrinsanaya xaaladda soo korodhay. Qeyre ayaa dalka ka maqan ku dhowaad 50 cisho wax lug ahna kuma lahayn dhammaan war-saxaafadeedyadii ka soo baxayay midowga musharaxiinta. Wuxuu qanaaca xooggan ka muujiyey 5 kursi ee lagu boobay dhuusamareeb, wuxuuna safar ku tagay Qatar ka hor inta uusan u sii gudbin Norway. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha midowga musharaxiinta Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa dhankiisa dalka ka baxay Sabtidii, wuxuuna ku maqan yahay dalka isu taga Imaaraadka Carabta isagoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn kaga gaabsaday guuxa mucaaradka iyo guud ahaan bulshada caasimada oo ah in dhidibada loo taago golo qaran oo hor istaaga boobka doorashada dalkana ka qabta doorasho iyada oo taasi ay abuuri doonto xasarad siyaasadeed oo ku soo foolay Muqdisho. sida ay xuquuq cadeynayaan Sheikh Shariif Sheikh Axmed iyo Xasan Cali Qeyre, waxay si guud kaga soo horjeedaan in dib loogu soo celiyo caasimada ciidankii badbaado qaran, waxayna diidan yihiin in dib loogu laabto doorashada kuraastii la boobay, mana ogola dhismaha golaha ay garwadeenka ka yihiin xubnaha kale ee kala tirsan golaha midowga musharaxiinta sida Xasan Sheikh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guleed, Daahir Maxamuud Geelle, Shariif Xasan Sheikh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari.
xubnaha kale waxa ay ku baaqeen shir wada tashi ah oo qaran oo ay isugu imaanayaan dadka xalka u saaxiibka ah ee bulshada Soomaaliyeed waxayna ku magacaabeen guddiga qabanqaabada shirweynaha iyo guddiga amniga shirweynaha taa oo ka dhigan in mucaaradku ay kala jabeen oo ay markii ugu horreysay si toosa laba garab u kala noqdeen Sheikh Shariif waxa uu dhamaadkii bishii Febraayo iyo bilowgii bishii Abriil ee sanadkan dhowr kulan oo qarsoodi ah la qaatay Fahad Yasiin oo si weyn ugu lug leh doorashada Soomaaliya kaasi oo ka xaal mariyay gabood fallo uu horay ugu geystay halka ay qadka taleefoonka ku wada hadleen farmaajo dhowaan ay kulanka foolka foola ku yeesheen caasimadda sida aynu helay taa oo keentay inuu dalka ka baxo xilligii uu socday abaabulkii ciidankii badbaado qaran ee bishii Abriil wuxuuna ka gaabsaday inuu ku lug yeesho Sheikh Shariif qulqulatooyinkii caasimadda hareeyay iyo awooddii ciidan ee lagu fashiliyey muddo kororsigii labada sano ahaa ee farmaajo loo sameeyey walow mucaaradku ay haatan dareemayaan in muddo kororsigii ay fashiliyeen uu si dadban ku hirgalay mid ka mid a taliyaashii hore ee NISA ayaa sheegay in xilligaasi uu Sheikh Shariif dacwo ka dhanaa madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud iyo Xasan Cali Qeyre iyo hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee fadhigood yahay xalane isaga oo ku eedeeyay inay yihiin dagaal oogayaal soona jeediyay in loo aqoonsado qaswadayaal saaxiibadiisa kale ee golaha kala tirsan oo uu sheegay inay ka dambeeyeen dib ugu soo celinta caasimada qayb ka mid a ciidanka dowladda oo loo adeegsa siday fashilintii muddo kororsiga Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa la xasuustaa xilligii uu ahaa guddoomiyihii guddiga fulinta ee golihii maxaakiimta inuu bilowgii 2007 iska dhiibay deegaanka Hulugo oo ku yaalla xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya saacad kadibna la geeyay Nairobi taas oo lagu tilmaamay qiyaano uu ku sameeyay saaxiibadii kale ee kala tirsanaa golihii maxaakiimta Qeyre dhankiisa waa shaqsiga waqtiga ugu badan la soo shaqeeyay farmaajo iyo Fahad Yasiin waxaana la rumaysan yahay inaysan jirin kala aragti duwanaansho buuran oo u dhaxaysa isaga iyo kooxda qadar ay taageerto ee madaxtooyada weli ku sugan ee farmaajo iyo Fahad ay ugu horreeyaan labadan dhinac waxay iminka abaabulayaan qorshe weyn oo lagu fashilinayo shirweynaha ay mucaaradku ku baaqeen ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyada oo laga cabsi qabo in kala qaybinta ay wadaan iyo ka maqnaanshiyahooda masraxa siyaasadda uu horseedo inuu fashilmo shirka ay ku baaqeen xubnaha kale ee golaha kala tirsan jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hal mar isla kacay kadib markii midowga musharixiinta mucaaradku ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan shirweyne qaran oo wadatashi ah warsaxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen inay laba guddi ku sameeyeen oo shirkaasi midna uu qabanqaabinayo midna uu amnigiisa sugayo haddaba maxaa ku qasbay mucaaradka shirkan mucaaradku waxa ay dhowaan soo jeediyeen qodobo ay u arkaan in haddii wax laga qabto la xaliyo inay hagaagi karto doorashada dalka ka socota iyaguna ay kaga qaybgeli karaan mashruuca doorashada qodobkii koowaad ee ahaa in doorashada la joojiyo la isuguna yimaado shir lagu saxayo dulduleelada ka muuqda doorashada ayaa dhaqan geli waayey kadib markii uu roob la ku adkaystay inaan doorashada la joojin doonin mucaaradku waxay waayeen sida ay sheegeen cid kala hadashaa qoraalkii ay soo saareen waxaa kaloo laga cagajiiday inay shir isugu yimaadaan madaxda golaha wadatashiga qaran ee ay ku midaysan yihiin ra-iisul wasaare Roble madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir sida iska cad madaxda awoodda haysa ayaan wax aqoonsi ah u hayn mucaaradka xamar ku sugan oo ay u arkayaan rag iska qaylinaya oo aanay taal badnayn lugna ku lahayn hanaanka doorashada islamarkaana aanay jirin wax lagala hadlo iyo wax lagala doodo soo jeedinta indhaha laga dabooshay waa midda koowaad ee keentay in mucaaradku ay ku qasbanaadaan inay tallaabo kale qaadaan waa nuucma shirka ay mucaaradku qabanayaan shirkan oo ay mucaaradku ku sheegeen wadatashi ayay sheegeen inaanu ahayn mid siyaasiyiinta ku kooban balse uu yahay mid u furnaan doona dhammaan ururada bulshada Soomaalida sida dhaqanka siyaasiyiinta culimmada aqoonyahanka dhallinyarada haweenka iyo qurbajoogta sida tooska ah iyo sida muuqata ugu lug leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ujeedka shirkan waa inay Soomaalida kala tashadaan halka looga dhaqaaqi karo isgoyska halista ah ee la taagan yahay iyo sida loo badbaadin karo dalka mucaaradka waxaa u muuqataa in sida hadda wax ku socdaan inay ku dhammaan karto dagaal uu dhiig ku daato midowga musharixiinta mucaaradku waxay rabaan inuu shirkani dhalo qorshe lagu dhaqaaqi karo sida dhismaha golo qaran oo ku meel gaar ah oo badbaadiya doorashada sida aynu xaqiijiyeen xubnaha midowga musharixiinta shirkan wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo muddo socda waxaana ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay uu yahay inuu ka soo baxo halka ay u dhaqaaqi doonaan golaha midowga musharixiinta iyo intii taageersan
mucaaradku waxa ay ku kala aragti duwan yihiin in awood ciidan lagu badbaadiyo doorashada boobka ah. Qaar ayaa ku doodaya dagaalkii bishii Abriil ee sanadkan in mar kale la galo wejigiisa labaad oo la soo celiyo ciidankii badbaado qaran, maadaama ay sheegeen in farmaajo uusan fahmayn xal aan qoriga ahayn, balse waxaa diidan inta badan xubnaha midowga musharaxiinta in dib loo soo celiyo awood ciidan oo dalka xasrad la geliyo, halka qaarna ay qabaan in doorasho boob ah inay mar walba ku dhammaan doonto dagaal sokeeye, sidaa darteedna ay muhiim tahay in hadda la aado in awood ciidan lagu joojiyo doorashada loo jeedo inay berri ku dhammaan doonto gacanka hadal. Waxay mucaaradku hadda dhisayaan guddi diyaariya ciidan, sida ay sheegeen ciidankaasi waxay wejiga koowaad sugayaan ammaanka shirweynaha wadatashiga ah, balse waxaa jira aragti kale oo dadka qaar ay qabaan oo ah inay mucaaradku arrintan rabaan in ciidan ay ku dhex diyaarsadaan kuwaas oo berri arrimo kale loo isticmaali karo. Haddaba iyadoo arrimaha ciidanka ay mucaaradku si weyn u danaynayaan, ayaa wararka soo baxay ay waxay sheegayaan in jeneraal Indhacadde uu iska diiday inuu ka qayb galo abaabulka ciidan ee ay mucaaradku wadaan oo uu mar kale hogaamiyo ciidanka badbaado qaran, iyadoo la xasuusto lugtii uu ku lahaa dagaalkii Muqdisho ee bishii Abriil. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in jeneraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde uu doonayo inuu ka mid noqdo baarlamaanka 12-aad ee dalka, sidaa darteedna aanu ku milmi karin abaabulka iyo dowladda kale ee gaarka ah ee mucaaradku ay dhisayaan. Indhacadde oo muddo ku soo jiray ciidamada ayaa mar soo noqday sidoo kale gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose waqtigii dowladdii kacaanka ay dhacday kadib. Jeneraal Indhacadde dadka ka agdhow ayaa sheegaya in uu doonayo kursi xildhibaannimo, gaar ahaan kursiga ay sumadiisu tahay hoob 138 deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo uu si weyn jeneraal Indhacadde loolan ugu jiro inuu kursigaasi helo. Sanadkan bartankiisa waxaa soo baxay warar sheegaya in kursigaasi beesha iska leh ay siisay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kursiga waxaa ku fadhiyey 4 sano ee lasoo dhaafay ganacsade Siciid Nuur Cariish, balse lama oga waxa haatan Indhacadde keenay inuu kursigaasi raadsado. Beesha kursiga iskale ayaa la sheegay inay la doonayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, balse waxaa jira qayb iyaga ka mid a oo taageersan jeneraal Indhacadde. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in tani ay dhabarjab ku noqon karto mucaaradka oo markii hore laf dhabar uu ahaa Indhacadde, iyadoo la sheegayo in Nabad iyo Nolol ay fursad ka helayso si kursigaasi loogu soo saaro jeneraal Indhacadde, meeshana looga bixiyo qorshaha uu ku hogaaminayo mar kale ciidanka badbaado qaran. Indhacadde ayaa iminka lagula jiraa wadahadallo ah in kursigaasi la siin doono haddii uu dibadda ka istaago qorshaha abaabulka ciidan ee mucaaradku ay ka wadaan caasimadda. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday tallaabada xigta ee ay qaadi doonto iyo sida ay ula dhaqmi doonto Soomaaliya haddii uu farmaajo dib ugu soo laaban waayo xafiiska. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya, xukunka Abiy Axmed Cali iyo saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya. Mustafa Cagjar oo ka hadlayay madasha aragti wadaaga macadka Heritage ee ka socda dalka Jabuuti ayaa sheegay in cabashada siyaasiyiinta Soomaalida ee Abiy Axmed ay tahay la yaab, maadaama uu arko in uu si wanaagsan ula dhaqmay Soomaaliya, uusan faragelin ku lahayn siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, lana macaamilo dowladda dhexe oo kali ah, xitaa haddii uu tago madaxweyne farmaajana uu diyaar u yahay Abiy Axmed inuu la sii macaamilo dowladda imaan doonta ee Soomaaliya ka dhalanaysa, oo uusan marnaba diyaar u ahayn faragelin iyo kala qaybsanaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya inuu ku lug yeesho ama uu xiriir la yeesho maamul goboleedyada dowladda federaalka hoostaga. Mustafa Cagjar ayaa dacaayad raqiisa ku tilmaamay eedeymaha ay mucaaradku u jeedinayaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isaguba la daalaa dhacaya xoogaga TPLF ee uu dagaalka kula jiro, waxaana uu sheegay in mucaaradka Soomaaliya doodooda ah in Abiy Axmed uu faragelin ku leeyahay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay tahay mid raqiisa oo waxba kama jiraana, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo xiriir ku dhisan wax wada qabsi, derisnimo iyo wada noolaanshiyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaasi ku daray in wax reer galbeed ku soo abaabulay aan loo baahnayn in looga caroodo Abiy Axmed, taasi oo ula jeeday in Maraykanka oo ku kacsan ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka shaqaynayo sidii bulshada Soomaalida loogu kicin lahaa Abiy Axmed oo loogu horkeeni lahaa. Wuxuu sheegay in isdhexgalka iyo ganacsiga u dhexeeya labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu sii xoogaysanayo, isagoo sheegay in dadka ka taga Hargeysa iyo Beledweyne ay
jigjiga tagaan si nabadana ay dhulkooda ugu soo laabtaan iyada oo sidoo kale ay isku furan yihiin Addis Ababa, Muqdisho iyo Hargeysa oo aanay jirin wax xuduud ah oo arrimaha ganacsiga wax wada qabsiga iyo nabadgelyada u dhexeeya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagar wuxuu ugu baaqay dhinacyada mucaaradka ee Soomaaliya in aanay ku kadsoomin abaabulka reer galbeedka iyo isku dirka uu ka dhex wado bulshada Soomaalida iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku soo aaday iyadoo saaxiibtinimo iyo xiriirka gaarka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Itoobiya uu xoogeysay intii ay farmaajo iyo Abiy xafiiska joogeen, waxaana ay labada dhinac dhiseen xiriir lagu tilmaamay mid saddex geesood oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, kaasi oo gobolka si weyn u saameeyey. Iminka oo Itoobiya ay colaado kohol cayaan Abiy Axmedna uu la daalaa dhacayo dagaalka uu kula jiro jabhada deegaanka Tigreega ee TPLF ayaa wararka soo baxayay waxay sheegayaan in farmaajo uu dhowr jeer Abiy garab weydiistay si uu isna xafiiska ugu soo laabto, waxaase uu caddeeyey madaxweynaha dowlad deegaanku in aanay taasi dhici karin oo uusan ra-iisul wasaare Abiy faragelin ku lahayn arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo uu diyaar u yahay xitaa haddii isbeddel ka dhaco dhanka Soomaaliya inuu la macaamilo dowladda imaan doonta. Madaxweynaha heer shabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka heer shabeelle halka oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha safarkiisa waxaa ku helinayay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana garoonka diyaaradaha Jowhar ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer shabeelle iyo saraakiil ciidan. Cali Guudlaawe ayaa mudooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuuna kulamo kala duwan intii uu ku sugnaa Muqdisho la qaatay madaxda dowladda federaalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, siyaasiyiinta mucaaradka iyo wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Maamulka heer shabeelle ayaan weli bilaabin doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo ka dhacaysa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, waxaase wararka soo baxaya ay sheegayaan in dib ugu laabashada Cali Guudlaawe ee Jowhar ay la xidhiidho bilaabitaanka doorashada golaha shacabka oo si dhaqso ah loo bilaabi doono. Cali Guudlaawe oo soo dhaweyn heerkeedu sarreeya loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa waxa uu sheegay in ay heer shabeelle diyaar u tahay dhammaystirka hanaanka doorashada golaha shacabka si dalka ay uga dhacdo doorasho madaxweyne. Wuxuu Cali Guudlaawe sheegay in aanay jirin wax dhib ama mushkilad gaar ah oo heer shabeelle ka hortaagan dhaqaajinta hanaanka doorashada golaha shacabka oo ay diyaar u yihiin inay si degdeg ah ku bilaabaan. Maalmaha soo aadan ayaa la rajaynayaa in Jowhar ay ka bilaabato doorashada golaha shacabka, waxaana la socday Cali Guudlaawe xubno kuraas doonayaal ah oo han weyn ka leh inay dib ugu soo laabtaan kuraastooda oo ay ka mid tahay wasiiradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diirye oo ka mid ahayd wafdiga Cali Guudlaawe ee ka degay magaalada Jowhar ee caasimadda heer shabeelle. Cali Guudlaawe ayaa cadaadis xoogan kala kulmay xubnaha iminka kuraasta ku fadhiya oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay wax walba kala shaqeeyaan balse ay ka doonayaan kaliya inuu kuraastooda dib ugu soo celiyo oo u xiro, halka ay dadka kale ee siyaasadda doonaya inay ka qayb galaan ee aan weli xildhibaanada noqona ay Cali Guudlaawe kaga digeen inuu qabto doorasho la mid a tii ka dhacday Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo aan waxba ka bedelnayn tii aqalka sare oo Cali Guudlaawe isna uu kaga bedelnaaday maamul goboleedyada kale maadaama uu diiday inuu tartanka kuraasta dad gaara u xiro. Iminka ayaa isha lagu hayaa sida uu Cali Guudlaawe u qaban doono doorashada golaha shacabka in ay noqon doonto mid uu mar kale dhibco dheeri ah ku qaato islamarkaana lagu ammaano iyo inay la mid noqoto tii ka dhacday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo oo si weyn looga soo horjeestay laguna tilmaamay doorashooyin boob ah oo loo xiray dad gaara, islamarkaana ay maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed kala kulmeen dhaleecayn iyo sumcad dil weyn. Cali Guudlaawe oo lagu tilmaamay nin siyaasad ahaan degan ayaa iminka ka fakaraya hanaanka doorashada loo bilaabi doono iyo sida ay heer shabeelle kaga badbaadi karto qulqulatooyin xagga amniga ah oo ka dhasha haddii boob doorasho uu ka dhaco Beledweyne iyo Jowhar. Sidoo kale dib ugu laabashada Cali Guudlaawe ee magaalada Jowhar ee caasimadda heer shabeelle ayaa ku soo aaday iyadoo amniga magaaladaasi uu faraha ka baxay dhowaan Al-Shabaab ay duqeyn ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr weerar oo isxigxigay waxay ku qaadeen Jowhar intii Cali Guudlaawe ku sugnaa Muqdisho, taa oo keentay in madaxweynuhu dhowr jeer dib kaga dhaco safar uu ku tegi lahaa magaalada Jowhar, waxaana iminka oo uu dib ugu soo laabtay Cali Guudlaawe uu sidoo kale ballan qaaday in la qaadi doono howlgallo dhinaca amniga ah oo lagu sugayo amniga guud ahaan deegaanada heer shabeelle gaar ahaan caasimadda Jowhar.
magaalada gaalkacyana ciidamada amniga puntland ayaa howlgallo ka dhanaa kooxaha argagixisada ah ka wada gudaha magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudugga howlgalladan oo horkacayo taliyaha qaybta booliska gobolka mudugga shanla sare muumin cabdi shire ayaa lagu beegsanayaa dadka xiriirka la leh kooxda al-shabaab ee ku sugan gaalkacyo gaar ahaan qaybta ay puntland maamusho sida aynu helnay labadii bilood ee lasoo dhaafay booliska gobolka mudug oo kaashanaya hay-adda sirdoonka puntland ee bisa waxa ay gacanta ku dhigeen in ka badan 10 ruux kuwaasi oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxda al-shabaab dadka la qabtay oo u badan dad ka soo jeeda deegaanada puntland ayaa ka soo laabtay koonfurta soomaaliya sida magaalada muqdisho waxaana xarigooda uu yimid saacado kooban kadib imaanshahooda sidoo kale saraakiil dhanka sirdoonka ah ayaa sheegay in dhowaan la soo taagi doono maxkamadda ciidamada qalabka sida dadka ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka puntland ee lagu qabtay gaalkacyo 7-20 June 2020 ayay ahayd markii puntland ay fagaaro ku yaalla duleedka waqooyi ee magaalada gaalkacyo ku toogatay 18 ka mid ah rag lagu xukumay inay al-shabaab ka tirsan yihiin oo ay dilal ka geysteen qaybta waqooyi ee magaalada gaalkacyo iyo xitaa qaybta koonfureed ee galmudug ay maamusho gaalkacyo ayaa iminka dareemaysa xasilooni dhanka amniga ah kadib markii ay ciidamada puntland iyo kuwa galmudug oo iskaashanaya magaalada ka sameeyeen howlgallo amnigeeda lagu xaqiijinayo waxaana maalmihii lasoo dhaafay socday howlgallo labada dhinacba si isku mid ah looga sameeyey oo ciidamada amnigu ay ku beegsanayeen dad la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxda al-shabaab ugu dambeyna wafdi ka socda dowladda soomaaliya ayaa gaaray dalka lubnaan si ay uga qayb galaan shirka dalalka jaamacadda carabta wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane cabdi axmed qaasim ayaa gaaray magaalada beyruut ee dalka lubnaan halkaasi oo si duiran loogu soo dhoweeyey una uga qaybgeli doono shirka jaamacadda carabta oo halkaa ka dhacaya wasiir dowlaha oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada sida agaasimaha guud ee wasaaradda cabdulaahi maxamed cali mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha adeega bulshada sida wasaaradda haweenka iyo tan cadaaladda ayaa halkaasi waxay kaga qaybgalayaan shirka dalalka jaamacadda carabta wasiir dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane cabdi axmed qaasim ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dalka lubnaan iyo ka qaybgalayaasha kale ee shirkan ka dhacaya magaalada beyruut ee dalka lubnaan isla markaana looga hadlayo arrimo la xiriira xoojinta dowladnimada ee dalalka carabta waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gra TV